Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay gudoomiyaha aqalka sare ayaa si gaar ah isku dul istaagay shirka dhawaan lagu soo afmeeray magaalada Baydhabo. Wax yar waxaan ka oran doonaa waxa waddanka ka taagan maanta. Saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Arrinta gedo gudiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Su-aashan maanta doonanno inaannu abaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan magaalada Muqdisho gaar ahaan xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota. Haddayna xaq u lahayna maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayanaa inaan ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhabo. Guddiga farsamad waxay gaareen. Waxaanu leenahay lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan hadday arrintaa ka aamusaana halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyakaa gobonimada ugu horqaatay, iyakaana heshiis la galay koonfurta si jamhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo Soomaalinimada goynaya waay. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay. Lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaajay. Markaa su-aashu waxa weeye dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan gobolkan Banaadir degan mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaas ilaan iyaka caasimadii jooge? Waxaan islahay waxa weeye inaan ina xasuusiyo 2006 December markii axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan dadka reer Banaadir la qaxiyay, la kufsaday, la boobay, la burburiyey. Inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer Banaadir maanta. Waxa weeye dadka reer waqooyiga haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga ay u heli lahaayeen axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykanbaan u tagnay, Yurubbaan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba aanu ku taageerano dhibta walaalaha iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta villa Soomaaliya xaguu ku maqnaa 2006 ilaa 2008 xaguu ku maqnaa? Bal inuu soo raadiya muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga xaqoogii duufsiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa beritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri la isku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Markaa waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is-ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaysta hay caqligu u soo noqdo. Habi Ibrahim Ciise, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 tayo waa telesom